munaasabadan ay helmad lagu calay masaaray gudoomiyaha ururka weenka gobolka Galgaduud ayaa waxay ka dhacday magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka tirsan ururka weenka ugu horeen waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka weenka dowlad goboleedka Galmudug Hodan Maxamed Axmed iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka weenka adag ayaa loo dhiibay shaqada adag oo haweenka ah oo xuquuqdooda in ay una dadaalaan soo celiyaan ayaa ururku kulli waa garab taaganna marka hadda wax kale ma jiraan waxa weeye hambalyo hambalyo allaah xilka loo dhiibay oo aad iyo aad u culus oo miisaaniyadda weyn la ilaahay u fadiya allay tuulooyinka iyo gobolka inta ka dhexle oo gobolkaan hoos imaanayay maxaan leeyahay hambalyo waan soo dhaweynayaa soomaalimid hawaanweynaha ururka haweenka ee gobolka sahre aadan maan iyo gudoomiyeenkeeda ayaa caawa ka faalay masaarayna waxaan leeyahay gudoomiye iyo gudoomiye ku xogeen soo dhawaada sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka gobolka Galgaduud Sahro Aadan Maalin oo sheegtay inay fuli doonto ballanqaadyo ay goobta ay ka sheegtay oo walaalaha qaaliga oo caawa meeshaan soo taagay aad iyo aad baan salaamayaa ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xildhibaanad cibaade yuusuf axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waxay ku dheeraatay arrimaha haweenka iyo sidoo kale qaabka ay u qayb qaadan karaan arrimaha isbeddelka ka soconayo dowlad goboleedka galmudug ayagoo codkooda siinaya calaamasaarka gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa ayagoo calaamasaaraya ayaga caawa halkan waxay diyaar ku yihiin inay codkoodana ku dhiibtaan maqlaanna waxay doortaan ogaadaan lana shaqayn doonaan waxaan ballan qaadayna haddaana xildhibaanada galmudug inaan la shaqayn doono haddii ilaahay ka dhigo maxamed tawan ciilaaw wararka telefishinka star dhuusmareeb